assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaantiinbaba aad iyo aad badan salaamaya. Muuqaalkan wuxuu noqonayaa muuqaalkii labaad ee ka duubo kombaniga Trade11, kaas oo kaaga shaqaynaya suuqa cryptocurrency-ga islamarkaana aad ku xidhan kartid exchange-gaaga. Channel-kan inta badan waxaan kaga hadlaa qaabab kala duwan ee internet-ka lacag looga sameeyo. Haddii aanad hore noola joogin, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe soo taabatid channel-ka, sidoo kale muuqaalka aad share garaysid lacagtaada markaad kusoo shubatay trust walladkaaga ee halka ku yimaadaan imika akoonkayga aniga waxaa ku jira lacagta aan kusoo shubay BNBD iyo USDT-diba. Talaabada koowaad aan sameynay waxaa waaye inaynu linkiga qaadano USDT-da. Marka halka USDT-ma ku qorina, kadib USDT smart chain waa inay noqotaa chain-ka hoose, iska hubi. Kadib mar halkasta marka kugu soo baxo waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay receive. Meesha macnaheedu waxa weeye waxaad qaadanaysaa linkiga si aan u geyno Trade11 oo halkaan ku safe gareyno. Ma fahantay? Hadhowban inay tusaale halka la gelinayo. Marka linkiga waa kan, waad copy gareysanaysaa. Okay, waad copy gareysanaysaa, kadibna meel la waa dhiganaysaa. Linkigan waxaanu dhigi doonaa trade11.net qaybta sitika profile-ka. Markaan hagaajinayno baynu gelinaynaa. Okay, marka waa muhiim jidda. Hadda waxaanu guda gelinaa qaabkii aan lacagta u bixin lahayn, lacagta ugu dir lahayn ee Trade11. Marka meesha hoose waad lacagta waad aragtaan, meesha discovery ku qorantahay hoose aan calaamadii saaray taabanaysaa. Kadib marka saa u taabatid, xagga sare ee ku qorantahay stage baa waxaa ku qoraysaa Trade11.net. walibna taada u horeysa ha noqoto xarif weyn, ha noqoto Trade11.net. marka saa ugu dhufatid waxaa kusoo kacaya websaitki, baa kusoo kacaya oo waa tan idii sheegay dhahay Trade11 laba website bay leeyihiin. Mid waxaad ku bixinaysaa liisanka, midna waa kaa lagu robotka aad ka keenaysa hadhow. Marka koonaha sare kan hadda waa kan liisanka ka iibsaninay. Marka koonaha sare aad taabanaysaa, kadibna meesha Ethereum ku qorantahay baad taabanaysaa, yacni chainkaad iska bedelaysaa, BNB smart chain baad ka dhiganaysaa. Okay, halkaas waa muhiim jiddan, markasta halkaas si fiican baa iska hubinaysaa. Marka taabatid waxaa kusoo kacaya networkaas oo dhan, kadibna BNB-da ta ugu sareysa ka dooro. BNB-da markasta aad dooratid, hadda halka waad hubinaysaa markastaba. Kadib waxaad taabanaysaa saddexan dhibcood iyaguna chiefa, kadibna waa taabanaysaa. Kadib waxaa kusoo baxaya meeshii laga geliyay sign-inka laga sameynayay. Sign-inkan waxaad ku heli kartaa dee ugu horeyn muuqaalkii ugu horeeyay baan idinku sheegay qaabka laisku diiwaan geliyo. Username-ki iyo password-ki aad soo samaysatay baad bartan gashanaysaa. Okay, halkan baad gashanaysaa password-ki iyo username-ki aad soo samaysatay. Markaad halkan geliso waxaad taabanaysaa maxaan ku dhahay sign-in baad dhahaysaa. Markaad diiwaangelinayaa, kadib marka dhammaysiisaas uu kugu soo baxaya. Okay, markuu saa kugu soo baxo waxaad taabanaysaa meesha saddex xarijmood ee chiefa, horta ku noqo xaggii saraad ku noqonaysaa. Marka xaggaad tagtid waxaad iska hubinaysaa chainkii, saraad ku dhufanaysaa, waa inay meeshaas ku tahay BNB. Waxaan ku dhahay markasta halkaas iska hubi, haddii kale lacagtaada way qaldamaysaa. Ma fahantay? Halkaas iska hubinaysaa inay BNB tahay. Kadibna waxaad taabanaysaa meesha saddexda xarijimood ee dashboardka, kadibna waxaad tegeysaa sitting, meesha sitting ku taala tegeysaa. Waxaa kasii tegeysaa marka meesha qoran tahay view edit profile. Markaa taabatid waxaa kasii tegeysaa marka dee waad habaysanaysaa waxaagii labada meelood in calaamadin doono, sugan ku calaamadiyo. Halkaas waxaad gelinaysaa linkigii aan hadda soo koobi gareynaynay ee kulahaa waxaa la dhigayaa Trade11 baad gelinaysaa. Okay, oo waliba BNB. Okay, isla linkigan markii dhow soo qaaday anigu ayaad gelinaysaa labada meelood baba. Macnaheedu waxa weeye lacagaha commission-ka aad ka heshay Trade11 baad kula baxaysaa hadhow. Okay, oo halkan kuu soo gelaya. Marka labada meeloodba waxaad gelinaysaa linkigaas, kadibna waad safe gareynaysaa. Okay, halkaas waa elephant affiliate. Halkaa kalena idana waxaad gelinaysaa nambarkaaga oo si fiican aad ugu qortay, hadduu Soomaaliya yahay +252 baad ka bilaabaysaa, waad ku dhameynaysaa. Okay, safe-na waa dhahaysaa. Halkan kale kasii hooseysana waxaad sameynaysaa gmailkaagaad gelinaysaa. Kadib markaad gelisid code buu wuxuu kugu dirayaa isla gmailkaaga, kadibna codekaas soo qaadaysaa, halkan baad gelinaysaa. Okay, marka aniguna waa sameyn doonaa. Marka nambarka markaad qortid hoostiisa safe ku qoran, safe taabanaysaa. Sidoo kale meesha kasii hooseysa waa gmailka, gmailkaad gelinaysaa, safe taabanaysaa. Marka gmailka aad gelisid isla markaba waxaa kood ku dhacaya gmailkaaga, kood kusoo dhacaya amba meesha emailkaaga ah. Kadib koodkaas tusaale ahaan sida kan oo kale markaan geliyo hadda gmailkeyga, kadib kood buu ii dirayaa. Koodkaas wuxuu ku dhacayaa gmailkeyga.
kadib waan soo koobi garaynayaa, halkan baan keenayaa, kadibna waan seef garaynayaa. Okay, meesha imika bannaan ee ku qoran tahay inter OTP ayaad gelinaysaa. Marka koodhkaasna waxaa lagu diri doonaa gmailkaaga. Okay, hadda waan soo qaadinaa. Farinta ay soo dhacday waa tan, waan taabanayaa, kadibna koodhkaas baan soo koobi garaynayaa. Okay, koobi baan dhahayaa, waxaa ku noqonayaa xaggii maxaan ku dhahay halkan joognay, kadibna waxaan gelinaynaa xagga hoose, kadibna seef baan dhahaynaa. Saas baynu hawsha iyada ah ku dhammaynay. Waad aragtan xagga sare successful buu ii soo qoray. Yaa, saas bay hawshaas ku dhantay. Imika waxaan gudagelinaa qaabka aynu lacagta u bixin lahayn. Intaas waxay ahayd profilka. Profilkeenu isku hubininay meeshaan idii calaamadeynayn waxaa soo gelinaysaa USDT-da ee adresskeedii oo BNB ah, ma fahanti? Marka halkaasina insha allah isha ku haya, haiskana qaldina insha allah. Anigu horaan u sitay waan ku bisa karaynayaa oo waa tii markii hore aan tusay. Taasna seefa dhahaysaa, kadib waxaan tabanaynaa meesha saddexda xarijmood, kadibna waxaan ku noqonaynaa meesha ku qoran tahay asset ku qoran tahay ee to hoose assetka. Asadka markaa taabatay ad fun baad taabanaysaa. Marka ad fun markaa dooratid, halkan markaa ma rabna inay theorem inoo soo baxdo. BNB smart chain bay rabnaa. Okay, BNB smart chain bay rabnaa. Okay, si markaa aad halkaa u samaysid waxaad dib baad ugara noqonaysaa, kadibna calaamada yare korka ayaad taabanaysaa, BNB baad kasoo dhigaysaa. Marka aniga muuqaalka igu in badan baan soo tusay dhowr jeer horeen in tusay, marka waan istaajinay muuqaalka, kadibna dib baan ushiday. Okay, wakaa hadda ay soo baxday BNB. Marka adigu dib u noqo, kadibna iska soo sax. Okay, haddii kale way kaa qaldamaysaa lacagtaadu. Marka saa aad tidhaadid connect baa dhahaysaa. Connect marka dhahdid, labada meelood baa kuusoo baxaya, kadibna xagga hoose waxaad ku qoreysaa amountiga lacagta $100 ah, kadibna waxaad taabanaysaa connectiva si taabanaysaa. Okay, kadib hawshiisa isagaa wadanaya, kadibna weli ma dhadhaba qaybta ad fund already lacagtiibina soo dhignay meesha. Waxaan doonaynaa hadda inaynu lacagta kasii wareejino oo aynu ku iibsano maxaa ku dhahay liisankiinu rabnay. Marka wakaa successful buu dhahay oo u dhimay transactionkii. Marka waynu ka noqonaynaa sidaas buu ku dhimay. Marka meeshaas ku noqonaysaa saddexdii xarijimood GV baan ku noqonaynaa, kadibna waxaad taabanaysaa subscription baad tigisaa. Meesha subscription ku taalo waxaan rabnaa hadda inaynu iibsano lacagta halka meel, kadibna waxaad kasii tigisaa buy subscription oo ah meesha aynu ka iibsanaynay, kadibna waxaad tigina package. Kadib waad aragtaa lacagtiini soo dhigmatay $100. Marka weli mayna iibsan, hadda aynu iibsanaynaa. Marka halkan baa yara hawl badan, inta badan marka la iibsanayo baa yara hawl badan. Marka waa ku xidhmooyinkii liisamadii hoose, kadibna dhanka waxaa soo socda midigta korka. Marka package-ka doonaysay ama liisanka doonaysay inaad iibsato, taas ku dhufanaysaa, kadibna sida tan buu kuusoo dhigayaa. Halkaasare waxaad ku qoreysaa username kaaga. Markastaa ku qortid, kadibna waxaad taabanaysaa meesha yar dambe in tus doono, kadib halkaasaa ku taabanaysaa. Kadib lacagtii si toos ah buu ula baxayaa Trade11. Successfully waa kasoo qoray. Intaa wixii ka dambeeya waxaynu sugnaaba wax waaye waa emailka oo fariin kugu soo dhacdo oo ah username iyo password cusub iyo platformkii labaad ee robotka ahaa linkigiisii, kadibna halkaas baad ka geli doontaa insha allah. Muuqaalkiinu intaas ukaag yahay. Muuqaalka sii shargaree, subscribe nade channelka. Aad ba dhammaantiimid, asalaamu calaykum.